وزير كوزارة دقان شادقة حكومة الصومالية حسن حسين حاجي يا أمرو كلا دوان دول لغاي عيدة مدى خلب كسيدة اي كهول غلا قودة هام بدلقة وزير كايا شاقي ان عيدة مدو اي ممنوع كتهاي ان اي جيد قويو يندقتان او اي شعب كو دباتيان وحانا او عيدة مدو وقوبا خاي ان اي كفو قادة نارين تاسي عيدي لغو اركنا اي هرقين دونان محكمة عيدة مدى خلب كسيدة سيدة او شاقي يو وزير كوزارة دقان شادقة حكومة الصومالية waxaan ku dadaalayaa wasiirka gaashaniga in ay gaarto maxkamada ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto waxaan ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamada ciidamada qalabka sida oo wareegayso waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cid ma aragtay budgetka control gareeyso arrintan ciidamada waa arrin muhiim dib u eegis ah lagu sameeyay reform la sameeyay reform kas mihir galayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamada qalabka sida la xoojinin sababtoo ah waxa u baahan tahay kormeer joogto ah xarooyinka in la tago meel kasto dib ka dhaco ciidamada dhaxdood in la joogo in maxkamadii goobahii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado ciidamada inay arkaan awoodi sharci inay meel kasta la joogto markaas waxay noqonayaan ciidama ayaga iyo shacabkooda isku xiran arrintaasina aad iyo aadan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga marka la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo inta badan qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa yaala isbaarooyin qaarkood ay ku sugan yihiin ciidamada ku abtirsada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaad ah iyadoona mar sii horeysay maxkamaddu ay go'aano ka soo saartay abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyo tv city magaalada jowhar